layaab aba ahayd shaar wuxuu sameeyey wuxuu arkay meeshan waxa ka jira gacantiisan la jabinayo haddana markasta la jabinayo xanuunka naftaba maad iska qaadid buu yidhi halkan oo kale meel bana lagu qiimeynayo agtaydu fadhiyey wuu yarkacun meel suuliya ma garanayo makiinad iyo meel uu ka helay wax adugu makiinad meel taa lusoo qaatay halka intuu iskaga qabtay saa isugu saray saa isugu saray saa isugu saray luquntii dee eega wuu qalan yahay nafta markaan iska qaado dhiiggii iyo xanuunkii qayladii markii waan lagu soo yaacay way toleen marka waa la tolay ilaa dhowr makiinadood ba isku dhuftay waa la wada tolay ninkii commissionka xerada ka ahaa wuu yimiday wuxuu yidhi yaa qalay ninkan kasaa layidhi isagaa isqalo inuu nafta isdhaafiyuu rabay haa nafta isagoo isma dhaafinaya innagaa dhaafinayna buu hadda nafta dhaafiya waxyaalaha murugada iigu weyn aan mar kasta aanan iloobin waxay ahayd geerida gabadhaydii allahu naxariistay faadumo aad baan jalaatay oo naxariistay bismillahi raxmaan raxiim aniga waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qisooyinkii jeelogadeen iyo sidii la ii qabtay bilowgii dar 15-keedii meelahaas ahayd ayaano gurigeyga iska jooga la ii qabtay askari shaalaqa ahaa oo xilligaa gobolka joogay faafan magaalada jigjiga gobolka faafan joogi jiray baa ii qabtay waxay igu yidhi soo bax waad xidhan tahay maxaan sameeyey baan ku yidhi hanuma garanaya soo bax buu yidhi waxaa la igeeyey xarunta gobolka faafan habeen markaan halkaa gobolka faafan ku jirnay waxaan ugu tegay bilow yar rooble oo aan guddoomiyahaygii ahaa iyo yar cabdixamiid la yidhaahdo oo xilligii dambe isagana isku xidhnayn habeennimadii markaan halkaa ku jirna habeenkii dambe kalbadhkiisii ayaa layidhi soo saara rooble ninka la yidhaahdo iyo cabdidheera meel yaroo jiingad ka dambeysay gobolka oo dadka ay ku xidhi jireen xilliga ayaana la keenay saddex nin oo ku qayilaysaa la ii keenay waxaa la yidhi waran oo mucaaradnimadaadii iyo qurunkii aad ku jirtay ka sheekee waxaan ku yidhi nigo anigu qurunna kuma jirin mucaaradna ma yihi wax dhibahoon sameeyeyna ma garanayo isla meeshii naftaada ha dilini maad hadli buu yidhi mise waan kaa hadlinaa ma ii sheega maxaan sameeyey baan ku yidhi adaa garan doona bay yidhahdeen waxaad samaysay adaana ka jawaabi doona haddii ilaah yidhaahdo meeshii anoo fadhiya ayay shaah iyo biyihii cabayeen iyo wixii baysaa igu soo saydsaydheen shaah kulul baa intan oo dhan ay iga saydheen anoo yaaban buu yidhi orda oo dharka ka saara oo halkaa daaradda u bixi wiilalii boolis oo yaryar markaa xilliga ahaa yaryar ahaa ayaa iga saaray dharkii waxaa lai xidhay dibdib number 8 wax la yidhaahdo labada lugood iyo labada gacmood ee dambaa laysu ka xidhay markii laysu ka xidhay dibadda aada bay iigu garaaceen daaradda dhexdeedii rooble oo jiingad daygu xigta ku jiray isaga wax dhiba looma geysanin xilligaasoo ku celiya baa layidhi isaga meeshiisa jingada ku celiya wiilashii adigu nabaro aad u fara badan bay igu dhufteen anoo halkii jiifo oo labar dib la u xidhan kuwerdiibulsabahayd afartii dambe ee salaadii subax markay soo dhaweyd qabow aad u badan oo xilligaa dhacay ayaana lagu qaaday gaadhi hartooba aniga iyo rooble iyo yar kaloo cabdikhadar la yidhahdo xilliga ay al-shabaab u haysteen ama al-shabaab ay lahaayeen waxaana la geeyey gidhibka gidhibka markii la geeyey dharkii markii aanu sii baxaynay waa ii xidhay kadib gidhibka markaan tagnay baa la yidhi ma halkan aad ku dhimanaysaa mise wax baad sheegaysaa waxaan ku yidhi nio waxaan sheega ma garanaye maxaan sameeyey idinku ii sheega waxaan sameeyey oo itilmaama maxaan sameeyey oo ma ogi anu waxaan khalday iyo wax dhibahoon sameeyey midna ee ii sheega waxaan sameeyey
meeshii gidibka ahayd dharkii baa layga saaray. Roble isaga xilligaa uu ila socday wax dharna lagama saarin, cidnama taabanin, halkaa meel bannaan baa la istaajiyey isaga. Surwaalaga gaaban bay isku soo reebeen. Waxaa la ii xidhay haddana mar labaad laba dible iyo labada lugood iyo labada gacmood baasaa la isugu ka xidhay. Gidibkay igu dhex rideen meel xaaladeeda wallaahi iminka aanan ka sheekeyn karin. Qabowga xilligaa jiray iyo sida maalaayacniga ah ay ii dilayeen ee sabab la-aanta waxaan sameeyeyna aanan garanayn. Xilligaas iyada gidhibkii way geliyeen ilaa tiro aanan ayga qiyaasi karin oo jeerba ay muhuursiyeen. Way soo saareen iyadoo lowyadeyda dhiigga ka da-ayay iyo meel kasta dhiigga iga da-ayay iyo rafaad adduun uu ii dhammaaday oo biyihii caloosha iga buuxsameen ayay soo saareen. Meeshiiba waxay budh haysteen anigoo qoyan oo qaawan oo xataa aan nigis xidhnayn ayay si kayrulcaadi aan ahayn ayay meeshii iigu dileen iyadoo biyaha sanka iga socda iyo afka iga socda ee dhagaha iga socda. Xaaladdaydu sida ay tahay aad yaabaysid, ayay dharkii dib iigu geliyeen. Dharkii haddana aan u xidhan bay biyihii dib ii laba quusiyeen. Biyihii dharkii iyo isagoo iga da-ayay ayaa gaadhigii la soo saaray. Haddana Roble ayaa la yidhi, kaa Roble sida Roble ma isu fashilisid. Waxaan dhahay anigu waxaan ogahay ma jiro hadduu isagu wax ogyahay. Roblena xilliga iyada waxuu fashiliyey iyo waxuu sheegay midna ma jirin, laakiin aniga igu cabsiinayeen. Intaa gaadhigii laysoo saaray wiil Cabdiqadar la yidhaahdo ay xilliga Al-Shabaab u haysteen, iminka meel uu joogay ma garanaye. Wiilkaas intay berbeer u saxiyeen baa kolba dhan loo jiidayey, xabadna hareeraha kaga dhudhufanayeen oo si ay u cabsi geliyaan oo naftaada ha ku ciyaarin bay lahayeen. Xabad ba aada hareerihiisa ula dhacayeen. Kadib gaadhigii baa nala soo saaray meel khatara la idin geyn doonaa bay dhaheen oo aada wax kasta ku qiran doontid Cabdidheero. Waxaa la ii keenay shamaaxiye xabsigii jeel ogaadeen oo maqal unigu ahaan jiray baa la ii geeyey. Wuxuu yidhi dharkan qoyan ka saar oo halkaa fadhiisiya, gidaar baa markaa lagugu sii jeedin oo gidaar baad madaxa saaraysaa ood fadhiisanaysaa. Roblana isagana sidoo kale agtaydaa la fadhiisiyey. Yarkii Cabdiqadar ahaana gaadhigii bay ku qaateen. Yarkaasoo nolol uu ku nool yahay baana garanayn, inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma garanayo. Habeenkii bay ugu dambeysay isaga Cabdiqadar. Shamaaxiye tima dheer baan lahaa intusaa ii qabtay buu dhulka igu soo dhuftay. Waa aygii aygu dhalee loo taag la'aa buu yidhi shamaaxiye. Ma garanaynin markaanu anaa waxaa tahay ku tusi doona buu yidhi. Yar liibaan la yidhaahdo xilligaa degmada aw barraan ka wada shaqayn jirnay oo shamaaxiye ay ilmaadeer yihiin ayaa shamaaxiyahana telefoon ku usoo dirdiri jiray igu baro oo yidhi waxaa la yidhaahdaa nin Cabdidheere la yidhaahdo ayaa lagu keenayaa ay ka shaqayso. Marka hadalkiisa waxaan ka dhadhaminayay wuxuu lahaa waa ninkii liibaan yare uu sheegayay, waa ninkii liibaan uu sheegayay kuwan anaa ka shaqaysan doona. Waxaana la geliyey aniga Roble caqabad 8-aad la yidhaahdo. Caqabadii markaan ku jirnay habeennimadii baa laysoo saaray aniga Roble, waxbaa la weydiiyey, ayar baa la celiyey. Caqabada markii habeennimadii indhaha lagaa xidhayaa meel ay iyagu fadhiyeen oo jiinkada oo jeel ogaadeen dhexdeeda ayaa la ii keenay. Waxaa fadhiyey yar Yaasiin la yidhaahdo xilligaa hoggaan ku xigeen ahaa iyo Nuurulka Case. Kii u weynaa maanta unbaad keenteen buu yidhi sokani Cabdidheere ma ahaa horeamaas fashilinio hubkii aad ku dagaalamayseen iyo baastooladahaagii iyo sidii aad rabteen in Cabdi Maxamuud Cumar uga takhalustaan oo aada xis aada ula wareegtaan xilka noogu soco oo isfashili oo isfaahfaahiyo naftaada inaad waxba kuma falinne ayar isbaraxa. Waxaan ku yidhi ma garanayo waxaanaad sheegaysaan iyo ilaa xal ilaa habeen hore waxaasaa walaalo nabar ay igu yaalla. Waxaasoo dhibaa la ii geystay, gidibkaa la ii geeyey, aada bay u qosqosleen oo hadday dhibaato ku bilaabanaysaaye ku bushaaraysa bay dhaheen ama wax sheeg. Ma dhibaato intii ka badan niyadda warkan waxaan ku hayay dhibaato adduun dee gidibka la ii geeyey iyo rafaadka la soo mariyey wax kaleba inuu noo harsanayn. Show dhibkayba ugu dambeeya iyo balaayba gidibkii iyo hawlihii yaryaraa iyo ushii iyo wixii saleele ahayd. Markii wuxuu yidhi ka shaqaysta ninkan oo isagoo caadiya ii soo celiya, ninkan wax inuu sheego ma raba isagoo caadiya soo celiya, haye aababay dhaheen ilaa 8 askari meelahaas ayaa ii soo dul istaagtay oo hareeraha ay qabatay. Meeshii way ka jiideen bacaha markaa bacda marka lagu geliyo
بعض ايدك كل بعضها اهل التليل هذا صار قف لو جرينيا بعض مركا نقص كوغو دغيه لان غعمهنا ساس ساد خدنت هاي لوغهنا وا لوغو خديا اكزاكتلي تايم كقف كنفط اي كغه بخي كرتو قف كنين ود حنون ليه هي يغو ما غرانيان ودد جاهلين وا لوغو جلينيا اون مركا بعض النقص كاد كوسو جيدد الكها الكها وقف كو دلاشنيا مركا سينو الكها او دلاشنين وخا ليسو جلينيا صدح بعود با ليسو جلينيا صدح دا بعود مركا ليسكريو وا لوغو جرينيا بس باسنا وا لوغو دادنيا فاست انيغا صدح دي بعود ليسو جليين وا لي وي جليين بس باس كي مركا تشيدي نقص كيبا مركا ايغو دغاي نفباستي لبدا لوغود يا لبدا غامود بان كخلن هي سيديد اسكرين وي هي سابعنا وي غو جيرتا نفت خوغيدا وحان كو دحاي بلافون كا غوريغان ايان كو بودي انيغوت ني وليغي يا الله اسم الله روح لبدا غامود يا لبدا لوغود با كخيدن با انتو بودو بلافون كا غوريغا سو تابانيا نفاست مركا سلع الدون هل كيبي يقول دماده بعيه باي قليين رفات باي دماده مال كدار كيو دلتا إيه بورك إيه واحد يقول دحيا ماشي واحد سوى برا روجي مركا يلا يشوف بعد إيه سارة إنه أنت بيه يقول شئين يان عن أي سبهن ولا نفتي وكا بحده أي سوى برا روجي أو ده حلي جاس يلا هيد إذا كم شيء كان كرا طريقة حميدة يشيل وجدين إيوه إبكي يوسو كار اللي كان يضع الحمد لله ما أنت لكن إن وان في أنا سكستوا لكن إن تاريخ دي مدوية ده شلو كارين إن ما تشكلين أنك شكلها تن لكن إن لبكي يا تاريخ دي إن أنا لو بدأ تذكرها وواجب إثارن سيتيل كتنبه إن وحاسو كلا إنه قد عندكين كين يدوك كل إذا تشايرين بها إنه إن waxay doonaan sameeyaa in meeshaas jeelogaadeen xilligan ku jiray waayalaha murugada igu weyn ee markasta aanan iloobin waxay ahayd keerida kabadaydi allahumma haristay faatimo aadnaan chalay leeyahay na haristay jeerogaadeen markaan galay in booqasho ma jirin eelkaas kuna kuma soo booqanayaan in muddo dhowr sano kadib ayaan ogaaday geerida gabadhaydii ee dhimashadii allah naxariistay qadra in inaan ogaan waayo xaaskaygii oo dhimatay ama dhimashadii culmaa ay ka yaraysay labadoodiiba inay israacayaan oo dhinteen hay'adun iska qadar ilaahay uu noo in xeeraha murugta qalbigayga kuwiin markasta aan in loobin bay qayb ka tahay alxamdulillah laakiin in waan fiicanahay maantaanu wax weeyaan marka jeel ogaadeen xilligii aan ku jiray habeenkii bacda intana la geliyey la iga saaray ee aan waxaa ii geeyeen meel god oo dheer oo jirta jeel ogaadeen meeshaas la igu riday sababa igu ridayeen iyo waxaan sameeyey xilliga ma garanaynin god aad u madow oo aad u dheer baa laygu yidhi kalko kaasan kurseenu kalaa godkan inta la eg maad waalantiin meeho xadhig baa markaa dhexda lagaagaga xidhayaa xadhig dheer baa lagu laalaadin gudaha markaa istaagtid buu ku dhihi safar wariyaha soo fur buu dhe xadhiga markaasan ku dhi walaal ma soo furaya hadhow baad igaga saaraysaan meeshan wuxuu yidhi lagaamaba saarayo halkanaad ku dhimanaysaaye xadhigga noo soo fur shaqa nagu haysanaaye diinta aabaha waxaa ku sameeyay ani ma soo furaya baan ku yidhi markaa way jiideen oo markaan sirmala haddee haddana dhibaato kale iyo iyana dhibaato kasii weyn kuu geyn waan iska soo furay waan u soo celiyey xilligaa anigii sirkeliyaan xidhanahay meeshan aqooyaan far badan iyo qadhmuunba hoosteeda ka muuqday igamayna muuqanin laakiin waan dareemayay meesha inay qoyan tahay qadhmuun fara badanna uu jiro shanqadha aada fara badanna hareeraha way ka baxaysaayo meel hoog hooweyn maadaamuu yahay qululululul waxbaa istabarrugaya ma garanaya booy baa isna dhinacan ka mara oo shanqadha aada fara badan yar cismaan la yidhaahdo reer gudaya maamuliya maxaabiis buu ka ahaa xabsiga markaa hadalkiisan dibadda ku maqlaayo wuxuu yidhi maxaad u geliseen hoggan wada hoggan abeesada iyo maskiga ku jiraan maad waalantihiin maxaad u geliseen isagu markaa korka
inuu yacabsi geliyo ayuu saa u leeyahay, si aan wax u sheego ama intaan been iyo dharubiyo aan idhaahdo waxaanan ahaa waxaanan qarxinayay, dhibkanaan geysanayay, SSI baan qayb ka ahaa, madaxweynaha mucaarad baan ku ahaa, sidanan ahaa inaan idhaahdo rabay. Marka godkii maxaad u geliseen buu yidhi, godkan meesha abeesada iyo masku jiran. Sida caadigaan abeesada iyo masaskii waaban ka cabsan jirayba, iyadoona hogaangalaayn ahayn baan sidaydaba uga cabsadaaba. Aada baan u qayliyeshama iga saar ismaano walaalkaala iga saar, waxaad doontaan waan sheegayay, waan soo baxay, iga soo saareen. Maxaan sheegaabu horta baastoolad keen buu yidhi. Baastoolad weligeyba ma iibsanin baan ku yidhi. Baastoolad malihiin maho malihi suuri. Haddaba mucaaradnimadaadii iyo dhibkii aad geysatay iyo xumaantaadii oo dhan ku soco, ii sheega baan ku yidhi. Maxaan sameeyaayo cismaankii yidhi waxaad tiraahdaa eyga dhihi doontaa cismaan baa yidhi saa dhehe, eyga adigu wax sheeg. Wax aan garanaya ma jiro. Meesha ay igu celiyeen dhowr habeen baan hoggii ku beriyey. Markaad aroortii qureec ma lihid, qadana ma lihid, fiidkiiba makaroona yaroo bac ku jira oo guntan baa lagii soo tuuli jiray. Halkaasaad ku saxaroonaysaa, halkaasaad ku kaajaysaa, halkaasaa hoy ku ah. Yacni maba seexan kartid oo dee meeshan shanqadha iyo biyaha iyo qudhunkao dhan ay kusoo daadinayaan weeyaan oo godkan foosh xun hurdo kaama imanayso. Cabsi iyo madow fara badan wuu jiraa, gaajo fara badan iyo murugo iyo xiilna halkaas way yaalaan. Oo de ruux god madow ku jiro oo nool maxaad u malaynaysaa, oo qashin iyo gaajo iyo walbiya oo u garanayo. Maskixiyan anagu marbaan isdhihi jiray xilliga aan godka ku jiray, nin malaha waad soo dhimatay, waxaan adduunyadii maahaya. Oo dee wax sidan adduunka ma maqli jirin, maskixiyan waxbaa sidan u jira ama adduunyaday waxaanoo kale ka dhici karaan isma lahayn. Marmar baa isdhihi jiray waad soo dhimatay, malaha meeshan waa aakhara, waxaan dadkan sidan u sameynayaan. Dadkiina waan garanayaa, hadal baan maqlaa, shanqad baan maqlaa, cuntaa laysiinaya, waan noolahay, waan arkaa. Haddana wax ilaahay qadareen buu ahaa. Dhowr habeen marka meesha ku jiray waa laga saaray, waxaana la keenay guri Titanic la yidhaahdo oona u bixinay oo aada u weyn baan isugu kaaya keenaya, annagoo dhowr iyo kuwii soddon meelahaas aanu ahayn, dhalinyaro aqoon-yahankii deegaanka uuna hogaar iyo dhalinyaradii deegaanka shaqaalihii dowladda qaybo kala duwan baanu halkaa ku jirnay, annagoo 31 ah ayaan meesha ku xareysnayn muddo aada u badan. Gurigaas mar gogol yaroo naloo dhigi jiray, marna waa nalaga qaadi jiray. Xilliyada aan xasuusto, xilli waxaa jiray Cabdiraxmaan laba goole iyo ninkii cadaaladda joogi jiray Cabdijamaal la odhan jiray, iyagoo fara badan bay noo yimaadeen. Wuxuu yidhi waa maxay nimankan fadhfadhiya, nimankan aan meelba ka jabnayn, waa maxay nimankan? Markaa gurigayaga guri sidan oo gogol oolin baan ku jirnaa, jirkaan aan ku saxaroonana wuu noo yaalaayo halka aan ku joognay. Meesha qadhmuunkeeda iyo xaalada aan ku suganahay war ma marin karaysid. Isna si jeesjeesa wuxuu yidhi afas baa inaga dhexaysa, cuntadana ka yareeya, maxasiinina muxuu ahaayey gogolna yaa la siin, maad geysaan buri gudaha. Kukaasay dhaheen aaba gudaha meeshana ka ciqaab badan oo halkanay joogayaan, waa sax buu yidhi. Markaa maalintaa uu soo socday dhammaan 30-kayagiiba timahaas waana laga xiiray. 30 qof oo dhukuran oo qaaqaawan oo nagisi xidhan oo wax meesha ugu yimiday, ilaahay xaaladoodu sida ay tahay adyaabisid. Haddana si jeesjeesa buu yidhi waa maxay ragga nool ee fadhfadhiya. Cabdiraxmaan nin almaadar ahay buu ahaa, nin mas-uul deegaanka kasoo ahaa buu ahaa, aqoon darro iyo cilmi darro kolle qayb ka ahayd buu waxaasoo dhiba noogu geysanayay, ama isaga iyo mas-uulkii ka sarreeyey ee deegaankan xukumay. Kolleyna waxaan u duubayna kiliibkan ama aan halkan u joogna ama aan uga warramayna jeel ogaadeen jiilka dambe ama dadkii deegaankan u dhashay ee soo koraya taariikhiyan, inayna waxaanoo kale dib u dhicinay in la ogaado in waxani wax xumaan ay ahayd. Oo xumaantana wixii xun iyo wixii fiicanba waa la qoraa adduunka, waxaana in recording ahaato ay duubnaato. Dhibaatadii jeel ogaadeen iyo deegaanka kasoo dhacayba waa mid lagama maarmaana. Waxa weeyaan markaa kadib meeshii baan ku jiri jirnay muddo markaan ku jirnay, waana la kala saarsaaray. Ninba meel baa la geeyey, ninba meel suuriyaa jira, shaawarro yaryar oo dadka la istaajiyaa jira oo sidaad aragteenba idinkuba, kuwaasaa qoloba meel la geeyey. Kadib waxaan la geeyey aniga iyo dhowr aan ku jiro yar Khadiir la yidhaahdo, waxaa ka dambe ku jiraan loo geeyey Khaliil, aniga iyo Buurgaabo iyo Xaaji Mataan iyo Khadiir intayadaasan ahayno meel xagga dambe aan ku jiri jirnay. Muddo markaan meeshii ku jirnay baa la yidhi gudaha keena, habeenkaanu gudaha sidaa usoo galay.
waxa jirtay in in loo diiday in ciidankii oo dhaaf xilliga xerada maxabiista ku ahaa cuntadii ayaa loo ayaa adigu isfahan waa qoladii in xerada marka xilliga xukuntay baa dhacday kadib wariye isku soo xireen oo cuntadii bay diideen habeenkan saa soo galay bay ahayd habeenka cuntada diideen cunta joojin bay sameeyeen habeenka adigu dhowr habeen markay sidii cunta joojinta ay sidii ku ahayd ayaa la yiri soo saaro meeshii albaabadii lagu jabiyey kadib waa la laayay dhammaan qaar baa adigu la laayay qaarna si xun baa loo jabiyey adigu dhibaato aad u fara badan baa meesha ka dhacday oo aanan eeg idinka sheekeyn karin kuwii baa annagana lagu daray oo la yidhi kuwana ka dambeeyey ciqaab adduun oo horle oo kale baa noo bilaabmatay bac iyo budh iyo tuumbo horle baa noo bilaabmatay annagoo aada u fara badan baa guri aan gurigii ahayn oo kale oo qabooba la yidhaahdo aada u qaboobaa baa nalagu guray habeenkii waxaa laygu yiri kaalintaad kulahayd inay ubadu guryaha isku soo xidha xilliga ereyga ubay isticmaali jireen noo sheeg ma ogi baan ku yiri adigu sidii baana lagu laayay annagoo aada u fara badan baa meeshii oo mid kasta gacan ka jaban yahay mid galuka jabanka gacanta ka jaban ka madaxa ka jaban oo qaqaabun baa meeshii nala geliyey haddana waxaa noo yimid cabdiraxmaan iyo ciidankiisii xeradana waxaa la wareegay liyo boolis wuxuu yidhi waa maxay raggan taagtaageen waa maxay raggan aan muxuu ahay waxbaba qabin kadib ciqaab horla halkii noogu bilaabmatay maalin waxaa dhacday wiil maxamed ibraahim la yidhaahdo oon saaxiib ahayn isla maalmaha dhexdeeda bay ahayd ayay dibadda waxaa fadhiyey yar la yidhaahdo muxuu ahaayay niman shaalaqayaal iyo korneylo xilligaa inay xidhan yihiin iska dhigay laakiin aan xidhnayn xerada dhex joogay ayaa dibadda ku qayleysay kaalay baa laygu yiri anoo dhowr cisho aan waxba cunin oo dee habeenka keliya makaroona yar cad baa gacanta lagugu ridi xaalada iyadu siday ahaydna aadan malayn karin waa laygu yeedhay waxaa layidhi maad iska celin maxamed ibraahim ha lagu siiya cunto iyo sigaar iyo waxbaa lagu siinaya maad iska celini sigaarka macbay cunto uun isiiya baan ku wirinay laba cisho waxma cunin oo waanu rafaadsanahay garabkana waan ka jabanahay xaaladaydu khatar bay ku sugan tahay adigu garabka markaa xilli hore door bilowga habeenkii gidhibka aan kasoo jabay oo laakiin waan bogsaday oo maalmahaas gaajadii iyo rafaadkii faraha badnaaba haddana dibiisoo yar kaqdoomay oo laakiin waxaan idhi waan iska celinayaa waa loo yeedhay maxamed ibraahimkii waxaa la yidhi cuntaa lagu siin inaad saxan tahay iyo in kale ayaa la eegay sidaad ninkaa isaga celiso maxamed ibraahim markuu soo istaagay isagoo aada u gaajoonaya waxaan ku yidhi maad iska ka celino wuu yaabay marka aniguna dee iyagaa yidhi iska celimo wuu yaabay oo seen isaga ka celino waraa ninka iska celiyo waanu istiranay meesha aada baa weliba isu dilay iyanoo xilligaa maskixiyana islaama cuntaha ku siiyaan ama dee haddii maxay ahayd toy ama aan isdili weynana dhibaato ka daran oo kale oo budha bay noo geysanayaan marka wax kastoo afkooda kasoo baxa waa inaad sida qur-aanka inaad samaysid weeyaan haddii kale wax ka daran oo kale aad la kulmaysaa oo adaa labada gacmood lagaa jabin oo xaaladaadu khatar bay noqon doontaa marka waa inaad isdishaan un saaxiibka sidii filmaanta maraykanka baanu meeshii isku dilay iyadoo xaaladda iyadu sida ay tahay aadan malaynayn meesha baan gifta iskaga saarnay maxamed ibraahim adigu ma garanayna ka yar xoog weynaa ilanoo adigu wuu dhacay isdilay labadayadii waxaa haddana la yidhi u yeedhay xaaji mataan baa isagiina haddana maxamed ibraahimkii baa layidhi iskistirara haddana labadiinu xaaji mataan madaxuu ku dhaftay wiilkii aada buu u gororay de maxaabiis adigu laysku diray oo gaajoonaysa oo iska rafaadsan unbaanu haynunoo dad qayilaya oo iyadoo rabadaan ay qayilayaan oo iska muxuu ahaayey waxay doonaan ay samayn jireen marka meeshii ay ku qayilayeenba haddana xaaji iyo labadiibaa dib laysugu diray wiilkii aada buu koomu galay maxamed ibraahim baa la yidhaahdaa yar ay wiilka ilmaadeer ahayn oo la dhihi jiray waxaa la yidhahda ilka cas commission xerada ka ahaa kiiba yimidoo kaasu yiri yaa dilay maxamed ibraahim oo kaasaa la yidhi xaaji mataan iyo cabdidheer ay isugu tegay oo cabdi baaruud iyo waa isugu tegeen oo waa la dilay oo ma idinkoon ogeyna maanaan ogeyn baa anagu warna maanaan u haynin iyagaa isdilay un hadda iyagaa isu kaaya diray kiibaa yidhi soo saara marka niis weyin oo laba gaadi oo niisa halkan taalla niistiibaa sidaa loo kala banaynayaa waxaa lagaaga dhigayaa meel inta habaasho kalaa lagu banaynaya dhexgalbaa lagu dhexabaashay kadibna xagaafiyaa lagu rogayaa aadaa xaqullah aadaa xaqullah aadaa xaqullah askarta niistaasaa lagugu rogi iyadoo ilaahay dee taymka niista aada ku jiri karta ama dee
kur dhamaan jirkaaga dameelku banaa sidii xabaasho kala lagu dhaxdhigaya. Kadib waxaagay marka niistaas sarnato ay isbahan malaa'im ka nafti ba kasi baxs ayay ka soo qufayaan oo hadana ulba lagu ku bilaabiyo aniga iyo Haaji Mataan iyo halkan iyo Maxamed Aadan iyo anaga far badan ba la yiri saf soo galo meeshii ba niistiina la geliyay. Kadib waxaan ku noqday in gurigaygii meeshii aan aniga iyadoo dhiig meel kasta iga daayo xaaladda iyaduna ay khatar ku sugan tahay baan meeshii muddo ku jirjirnay kadibna gudahan la geeyay. Haddana waxaa la keenay nin Xasan Dheer la yiraahdo commissionka aan jiray oo Cabdi Maxamuud Cumar Ilmaadar ahaa ayaa xerada la keenay. Kii baa haddana si hor la ciqaab hor loo hadiis anagu bilaabay. Aroortii qiimeynta aad gashid maqribka aad ka baxaysaa waxaad ka baxaysaa qiimeyn baa lagu gelinayaa aroortii duhurka aad ka baxaysaa. Duhurka markaad ka baxdid haddana casarka waxaad saa markaad uga baxdid waa la qadayn waa dib baad haddana ugu laba noqonaysaan qiimeyntii 12 habeenkii waxaad saxanaysaa kowda dambe ama 12 iyo barka ayaa qiimeynta laga baxaya. 12 habeenkii saasaad u taagnaanaysaa lagu qiimeynayaa. Kadib dadku category kiskis Al-Shabaab SSI propaganda baa la dhihi oona laf iyo ubab qayb al-saasa loo kala dhigdhigayaa dadka. Intuu yimid wuxuu yidhi wixii SSI ahay shaqaalaha dowladda ahaa halkan waa inaad dhammaantood ciqaabta ugu xun ee bac iyo gidib iyo feed iyo dhulka lagu jiido iyo saxaro afka lagaga shubo ciqaabta ugu xun ee aniga shaqsiyan aan dareemay ama aad tahayba waa ciqaabta taagnida maalinta iyo maalqiyaama Ilaahay subxaanahu watacaala ee isaga keligii baa loo taagnaanayaayo maalintaasaa la taagnaanaya. Laakiin ciqaab hor lebay iyagu ciqaabtii oo kale ah oo taagni ah ayay adduunka ku keeneen. 4 days ama 5 habeen 4 habeen baa qof taagnaanaya gidaarkaasaad madaxa ku haynaysaa. 12 habeenkii 12 birtoola gidaarkaasaad madaxa ku hayn gaadhka unbaa isu kaa bedbedeli cagtu waxay ku leekaanaysaa intaa agtu intaas ku leekaanaysaa dhiig hoosta saasay uga daldalaacaysaa cagtu way ku daldalaacay waxay qaabtii abid iigu xumayd ee soo marno ama ugu khatarsan ba taagni wax la yidhaahdo. Qof ka in bac lagu geliyo ama gidib lagu geliyo ama saxaro afka lagaga shubo ciqaabta tan inaad si dhib yar u dhimatid baa laga yaabaa siday dadku u dhindhimanayeen bacda iyo gidibkii. Laakiin tan naftiina kama baxayso. Maskixiyanna qofku rogmanayaa oo guri koobaad la yiraahdo aanu deganayn aniga iyo yar Cornel Cadiid la yiraahdo Cabdiqaadir Taahir Suluub iyo Xaaji Mataan afartayadaasa meel wada taagnayn iyo mahad ha afartayadaasa horta xasuustaa taagnidii Cadiid oday noogu weyn buu ahaa oo waayeela maskixiyan wuu maskaxda rogmanaysa qof marka dhowr habeen taagnid normaali wuu ka tagayaa qofku. Habeenkii waan Rabadaan baa soo gashay caawo kale iyo laba tahay haddan Rabadaan Ilaahay waan idhi Ilaahay meesha naga sita adar Cadiid oo baan ku yiri soo kii la dhihi jiray in Rabadaan tawaal xiraa shaydaanka. Marka Cadiid muun iskala garanayni wuxuu yiri keenna lama xiro mana in cidina ma ogaan u malaynayaan kasan ku yiri Ilaahay baa in ogey suuri inama ogey Ilaahay hadduu in ogey waxaan ma maynaa inagu dhayn. Marka isagu erayo la qiyeeyo dambiye buu ku hadlay laakiin maskixiya normal muun ahayn. Waxaan ku yiri wiin ogey adeer wanaagsan soo socdaaye insha Allah khayr baa xigi doona. Wuxuu yiri hadduu in ogeyna waa hadduu ku sokeeyo Falastiin uu Ilaahay joogo. Cornel Cadiid uu joogo ama commissionka council-ka uu ka yahay council. Maskixiyan marka normal muun ahayn muuna dhannayn da ruuxu uu ka tegayaa normaalkiisii wuu iska hantaa tacayaayo sidii ruux waalan oo kale ruux noqonayaa taagnida faraha badan. Hurda markaad weydo haddaad dacdiidna way ku toosinayaan oo budhba lagugu toosin qasbiyan waa inaad gidaarka madaxaasa ugu haysido 12 caawo 12 baritoole habeen dambe habeen saddexaadka aad sidaa u taagnaatid. Sidii sidaan u ahayn ee qiimeyntii rafaadkii noogu socotay ayuu u bedbedela qiimeynta. Waxaa loo yeeri jiray anshax baan dhiba loo yeeri jiray anshax baan baa sabti iyo xadda hees jirtay. Wuxuu dhihi jiray soo saara SSI-da nimanka waaweynaa SSI-da odayaal waaweyn oo raggii deegaanka rag aada macquul ah fara badan ay ka mid yihiin ayaa la soo saaray anshax baan baa heesisa salaada barqankii 8-da iyo barka subaxnimo jaaska aada bilowno ayaa waxaan ku gaadhaynaa muxuu ahaa duhurka. Dad waaweyn oo cadceed oo gaajoonaya oo 12 maanta iyo jaasa la leeyahay oo inta halkaa fadhiisto Xasan Dheere ayuu 12 maanta qoslayaa waa Rabadaan sigaar buu isagu iska cabayaa.
dad waaweyn inaan maanta dhan hortiisa ku jaasno oo aanu ku ciyaarno oo aanu annagoo daalan oo rafaasano dhidid taaya taa ka dhacaya isaga aan kunagu qosqosloon eeg hebel suu jaasaya eeg hebel suu yahay ciqaab iyo bahdil nooc ka mid ahoon adduunka lagu arkin dee waxaan jeel ogaadeen mooye meel kale aan lagu arkin ruux maxbuusa inaad maanta dhan ii jaas tiraadid arabahaasi waxbaan arki jiray inay gabdhaha yidhaahdaan markii dhargaan iyo noo jaasay waxaasi laakiin odayaal waaweyn oo adeeradaaya oo kula dhashay oo xidhan oo gaajoonaya oo rafaadsan inaad tiraahdid maantao dhan jaasa oo adee meel cadceed ahoo rafaada inaad maanta o dhan ku jaastid waa waxyaalihii la yaabka lahaa ee jeel ogaadeen ka jiray qayrada lahaa weeyaan waxaa kaloo jirtay meel shabeel aho iyadana la isgeliyo oo waxaa jooga cali iyo caasho shabeel iyo shabeeladii baa jooga dhurwaa yaroo isna aada u qaylo badan oo habeenkii ayna xeradu ka seexaninba isaguna jooga oo 2-12 habeenkii uu ceeya xilliga waan diidiisoo kala dhaafeen ciqaabuhu noo soo socdeen meesha ayra jingada baan la geliyey ruux kasta oo ciqaabta la marinaya waa lagu gelinayaa shabaalka iyo dhurwaaga ayaa dhex joogaysaa jingad wuxuu ku xidhan yahay meel yaroo jingad oo jingada dadulaasha markaa qori bay soo gelinayaan inuu uu ordaya marka shabeelku kuma cunayo oo dhibaatana kuma geysanayo dhurwaaguna sidoo kale laakiin way ku jiidayaan oo way ku xaganayaan meeshuna dee waa meel yaroo cidhiidhiyaho kursigan aan ku fadhiyo intuu la eg yahay baad ku wada jirtaan you can't imagine inaad maskaxiyan dee inaad dhurwaa la jiiftid habeenkii ama aada iska rab joogtaan iyo shabeel adigoo ruux bini aadana dee inuu dhurwaa kula hurdo oo aada isku meel ku jirtaan waa waxyaalaha toojarkii oga jeel ogaadeen maskaxda bini aadanka aan soo gelaynin oo inaad dhurwaa aada la hurdid oo aada isku meel ku jirtaan waxyaalaha ugu khatarsan ee jeel ogaadeen qeybta ka ahaabay ahaayeen ee muxuu ahaaye soo maray jeel ogaadeen iyo dadkii ku jiray waxay samaynayaan meelba iyagu ku qaylayaan macawisacda cad iyo garamaynta soo xidhaan qoladan deegaanka markaa xilligaa xukuntay ee sistemka hogaaminaysay adigoo rafaadsan oo nigis yar iyo garan xidhan baa lagu soo saarayaa wax sheeg baa lagu dhihiya ama waxba ma garanayo ama waxbaad markaa dullubini 2-12 maanta halkaa cadceeda hortiisa abaad fadhiyaysaayo oo lagu dhihi uu ku dhihi kolba xaggaa u jiida askarta adoo ruux nool ah oo damiir leh oo nin inaad erkaay oo qayilay nin xidhan oo miskiina oo kula dhashay ood garanaysa ciduu ku yahay in adoo qaylaya maanta dhan lagu horjijiido qolo askari ay jiid kol xaggaasay kuu jiidi kol xaggaasay kuu jiidi sabab ay xilliga danta ay lahaayeen nooc waxay ahayd uun damiir xumo ahoo dadkan lagu maskaxiyan dadka looga dilaya marka adoo gaajoonaya oo rafaadsan nin qaylaya ood garanaysid oo hebel hebela inuu hortiisa isaga uu qoslaya dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq waad yaabaysaa meesha waxaa ka jiray markaa waa lagu jiidi halkaasa lagu gaadhsiinayo haddana waa lagu soo celinay waxaan xasuustaa oday cabdixakiin la yidhaahdo oday weyn oo meel odaygaa ciro meel kasta jirkiisa ciraa ku taalla odaygaas dee oday aada u daaweyn weeyaan cabdixakiin aridiidiyaa la yidhaha waa la wada garanaya waree dhagax buur kan muxuu ahaa buu ilka casay intuu soo istaagay commissionka kosa la yidhi waa oday reedhagax buura barbagandiya wuxuu ku xidhan yahay kasuuri aadna uu buurnaa odayga wuxuu yidhi odayga kan ulha ku dhufanin ul uma quurane u yeedha bishaare iyo gabdhihii u yeedha ahaa qolaa loo yeedhay tu bishaare loodhan jiray xabsiga haweentahay haweenka haysan jirtay oo aada u dhibadnayd oo laga calaali jiray oo dhibaatada haweenka kolley ay u geysatay gabadhaasi waa mid taariikhda jeel ogaadeen qeybka ah kolley odaygii wuxuu yidhi waxaad samaysaan jiida buu yidhi kan isaga oday aada weyn baa waa xerada markaa lagu soo wareejiyey odaygii oo dhabarka dhiigku saa falalaaqda kahayo ciigada dhabarkiisa iyo dhiigga ka da-aya aada yaabaysid baa la soo celiyey adeerseed wuxuu qabtaa baan ku yidhi mar kastana isaga waa la jiidi jiray ul ha ku dhufanina buu dhihi jiray usha u dhaantay in ul lagu dhufto oo ulo inta lala dhaco laga tago laakiin ruux weyn oo wiigiiba mar la jiidayo lasoo celinayo la jiidayo lasoo celinayo dhabarkiisa eega haddaad aragtid aad yaabaysaa booda boog weeyaan maxaa adeerseed wuxu qabtaayo adeer waa sahalo waa sahalo buu dhihi jiray waan xasuustaa waxyaalaha jeel ogaadeen xasuusta qeybta ka ahaabay inta badan aada waxaa laga yaabaa waan soomana hoga aadna waan inaanan waxyaalo badan ka tegay aan waxyaalo badan ay idhaafeen aan ilowsanahay baa laga yaabaa nimanka waxyaalaha la yaab kale aan ka xasuusto nimanka una lafta xilligaa u xidhnaa dad ama qori ha lagu soo qabto ama seelnimo iyo olaf taageera iyo waxaa lagu soo qabto nidaamyo kala duduwan dad lagu soo xidhay bay ahaayeen oo halkaa maxaa biisku ah amaraarka ereyga la yidhahdo hogaaminta olaf nimanka la yidhahda ayaa wuxuu yidhi iisoo ururiya hogaaminta olaf guri baa lagu ururiyay iyagoo farabadan dhammaantood gacan ta waa laga jabiyey maxamed anni daarasalaam cabdiraxmaan cabdiweli xayraan rag aada u fara badan oo
ee hoggaaminta xilliga olaf xabsiga ku jirta ahayd dhammaantood gacmaha iyo waa laga wada jabiyey faraha iyo lugaha iyo feedhahaba xilliga ay guriga ku jireen guriga annaguna qababa la yidhaha ka soo horjeedaan ku jirnay wuxuu yidhi markaan idiin soo istaago aan saa u soo galo waa inaad ubo baana dandhihiya waa inaad idinkuna iga dabadhar tiraahdaan sida bisada inaad u cidaan maaw tiraahdaan ama sida laxda u cidaan markaa intuu soo istaago marka commissionkii commissionka xilliga ka ilkaase iyo yar macaane la odhan jiro isna meesha isagoo ku xidhan buu xilligaa horjooga ka ahaa markuu saa istaa ubo buu dhihiya markaasay maaw dhahayaan kadib wuxuu yidhi iyagii wuxuu ku yidhi waxaad iska soo dhex waxyaalaha maskaxdayda layaab kale een ilaa hadda ka xasuusto wuxuu yidhi orgii iska soo saara ama wan mid baa orgii idinka orgigaasa markaa idin dhex joogaya idinkuna sida lahaha u socda iyo adhiga markaa cagaha gacmihii way ka wada jajabiyin laakiin waa inay guriga dhexdiisa sida lahaha u socdaan orgigaasi u dhex socdo nuur caafinin la yidhaahdo reer wardheer ah oona lafta ka mid ahaaba ayaa la yidhahdugu orgi baad ka tahay sida u dhex joog nimankan wax dee kayrulcaadiyaho ayaa meesha ka dhacay oo mucjisa waxyaalaha layaab kale odaygii magaciisa ma garanaya oday weyno isaguna onalaf ciro aada buu isaguna u ciro badnaa dhammaan madaxiisu way cadiyihiin intu soo galay buui muxuu ahaa ka madaxa cadiya markaasaa la yidhi waa hebel oona laf saa la yidhi wuxuu yidhi wixii ciraale aad xabsigaa ku aragtaan dadkuna wada ciray leeyihiin oo gaajada iyo rafaadka iyo walbahaarka xabsi dheerayaalba ku jira 11 sano 8 sano 9 sano 5 sano wada xidhanyihin dadka exactly jeel ogaadeen markaad saa u gashid qasbiyan adoon bil joogin waa in cira kaa soo baxdo waxyaalaha dhacdooyinkae dharkii sida maskaxdaada ka weyn iyo fikirka ducada ugu badaneed habeenkii ku everybody oo jeelka ku jira ama 5 kun ha ku jiraan ama 3 kun ha ku jiraan ama 4 kun ha ku jirtee waxyaalaha ugu waaweyn ku ducaysanaya qofkaasi waxa weeye ilaahay u caawi nabadgeli ilaahay u caawi nabadgelina markaa maskixiyan ruuxii habeen iyo maalinba duco iyo walbahaar un yaa caawi ku dilaya yaa caawi odaygii wuxuu yidhi wax ciro lahayd aragtaanba soo dila maanta soo garaa odaygii iyo dee boqolaalkan qof oo ciro laa 12 maalintii la garaaciyay marka ruux cirala haddaad aragtaan buui waa ruux calooshiisu bogto waa ruux wax ku jiraan oo wax ka fikiraya oynaan ogeyn bal meeshu ku jira janna iskaga jiraan buugaag baa la siiyey cuntaa la siiyaa oo ayna ku haysaninba duurkii halkana la yidhi ku nasta haddana waxay ka bixi laayihiin walbahaar iyo qurun kale iyo sidii ay balaayo ugu sii jiri lahaayeen I don't know muujide dadkaasi dad deegaanka u dhashay bay ahaayeen oo taariikhda mucjisooyinka adduunka uu qayb ka noqon doona dadkii sidaa u dhaqmayay ee sidaa dadka u leynayay ee sidaa ayuun saxarada ugu shubayay qof nool oo inta saa loo seexiyo saa afka kala qaad baa lagu dhahayo saa meel suuliya jaawar inta lagu geliyo haddii aad afka bakooradba markaa ama af waa inaad afka kala qaadid oo saxaradaasi ay afka kuu gasho ama waa in ilkaha bakooradaasi ay kaagaga daadato markaa qasbiyan waa inaad saxarada oo aad liqtidun bay noqonta ilkihi kaa daadan lahayn ama afka ku jajabi lahaa maalin maalmaha ka mid a waan xasuustaa dhakhtar baan markaa u baahnahay waan xanuunsanayay dad aad u fara badan baa markaa yar xirsi la yidhaahdo oo khayr laha siiya doktor ka aha xabsiga taariikhdana way xusi doontaa ninkaa wanaagiisii iyo sidii uula tacaali jiray xabsiga markaa waxaa la yidhi dadkii xanuunsanayay ee warqadaha uu qoray o dhan soo saara xasan dheerihii komishinka xerada ka ah wuxuu yidhi dadkani maba bukaane khiyaali kale ayaa ku wada jira dad t b ku dhacday oo aada u fara badan iyo dad nabarra ku yaallaan dad indhuhu madoobaadeen dad aad yaabaysid oo fadhiga lagu gargarbaha la qabanayo ayaa laysugu kaayo keenay meel wuxuu yidhi soo fadhiisiya dhammaan wixii xanuunsanayo dha halkii baanu isugu nimidnay gaadh baa askar baa gaadhka qabatay isla markiiba dadkiiba wada naxeen gaadhka ardayda maxaabiista muxuu ah booliska ka qabtay lii booliska hareereeyey innagiina meel dhulkaasaa noo fadhiisay isaguna kursi noo dhigtay yaa xanuunsanaya buu yidhi waa lays egeegay kasuur orawey dadkii aad lahaydeen way xanuunsanayaan markaasaa la yidhi commission waade dadkii way iska hadal naxdintii de dad xidhxidhan oo xaaladda isaga indhihiisaad ka garan de markuu xaalad kacsan tahay askartuna ay kugu lagugu wareejiyo yaa sheegaya buu yidhi cid xanuunsanaya dhammaantayo macalkii kii ugu dara kii garbaha la qabanaya dhammaantayo waxaanu yidhi commission ma xanuunsanayno gacmahaanu taagnay xanuun dambe nagama maqlaysid dibna uma xanuunsanayno maantana ma xanuunsanayno naga raalli ahow saasaa laydinka rabaa buui xanuun dambe xabsigaas waa khiyaali xanuun dambe kuma maqli karo dhammaantayo waxyaalaha layaab kale ahayd ka xasuusta jeel ogaadeen dhammaantayo dad boqolaala oo xanuunsanaya oo wada sakaraad ahaa waxaanu ballan qaadnay inaanan dib u xanuunsanayn dee kii dhinta dee wuu dhintay isagiiyo
waaakhiradiisa laakiin mar ahaanta meesha aanu joognay dhammaanta ma xanuunsanayna waanu ka tagnay de markaa inaad naftaada badbaadisid xanuun dhakhtar lagu geeyay iyo baarasitmool iyo wax yar ku soo siiyaan inaad naftaada badbaadisid oo waxaanu budhahay hareeraha lagaala taagan yahay inaad ka baxdid wadaa baad isku dayeysaa xilligaas iyada oo aad dhaaftid jidka siraadka waa jidkii siraadka jid siraad maan maqli jirnay jidkii siraadka iyo waxyaalihii iyo malqiyaamaha lagaga sheekeyn jiray ee qur-aanku ka sheekeynayay unbaa adduunka loo soo saaray un adduunka unaad ku arkiyo maskaxda biniaadamka intaas oo qof oo dadkii maskaxda yaraa oo dhan dhammaantood way waasheen maskixiyan aniga weliba imika tyrod xanuun tyrod la yidhahdo stresska laga helo stresska laga qaado doktorku igu yidhi inta badan haweenku ku dhacaa xiliyada uurka leeyi inay lala guursadiyo aduu waa xanuun aada uxun kolley alxamdulilah waa noolahay laakiin xanuunkaasaa ihaya dawadiisiina waan qaata waxaana la qaaday stresskii iyo walbahaarkii iyo murugadii xabsiga aan ku arkayay iyo xilligii aan ogaaday geerida gabadhaydii walbahaar ee igu sii darnaa ay qeyb ka ahayd markaan soo baxay kadibna aan ogaaday inay dhimashadii dhimatay habeenkii aan soo baxay baa laga sheegay dhimashadii khatran inay dhimatay adigu geeriyaha faraha badan iyo murugadii xabsiga ayaa qeyb ka ahayd in tyrod iyo xanuunno aan layga helo alxamdulilah maantana waan fiicanahay waana noolahay waxaanan ku dardaarmayaa mar kasta taariikhda noocan oo kale ah meel kasta adduunka in laga ogaado inayna dib u dhicin inaanan rabin in dad la dhibaateeyo iyo in cid laga arsadatoona kuwii aniga dhibka ii geystay qaar ka mid a habeen kasta iyo maalin kasta oo meelaha bunka lagu cabo waan saragnaayo waan arkaa waxna uma dirsado qaar ka mid a xataa way dafreen nin yaasiin ninka la yidhaahdo hogaanka ka ahaan jiray xilligaa xafiiska caafimaadkan isugu nimanay bar maalin dhaweyto maadi garanaysaa baan ku yihi yaasiino habeenkaa bacda la igelinayeena amarka isagaa lahaayo oo yidhi ka shaqaysta kan waa uba weyin weeyaane yaasiino maadi garanaysaa baan ku yidhi wuxuu yidhi adoo aw bara ka shaqeeya nio igu kaa dambeysa marka jaahilnimo iyo daqonnimo wuxuu karayay inuu yidhaahdo inaadan iska kacafu waan ogahay wax kaste laakiin damiir xumadiisa iyo jaahilnimadiisu waxay sababtay inuu yidhaahdo xilligaasa igu kaa dambeysay ama inuu yidhaahdo iska kacafi inaadeer ayaa wuxuu ka doorbiday doqonnimadiisa inuu yidhaahdo aw bara adoo ka shaqeeya igu kaa dambeysa marka miisaankii waxaan cabiray inuu qofkani qof jaahila oo maala yacni uu yahay in wax loo dirsadana uuna mudnaynba ama aan markaa aan waxyeeleeyaba alxamdulilah waa fiicanahay wixii dadkii dhibkaa geystayna maanta dee meel wax iska kala cararay iyo wax taariikhdu ay xusaysaba way leeyihiin wixii soo dhacay deegaanka ka soo dhacayna inuuna dib u dhicin waxnana ay taariikh recording ay noqoto unbaa muhiimada aan uga dalneenahay waxyaalo fara badan oon ilowsanahay oo aan jeel ogaadeen ku xasuusto waa laga yaabaa waxaa kaloo xasuustaa wiil yar oo 12 jira ayaana lala soo xidhay wiilkaa yar waxaa lagu soo xidhay facebook sawir wiil ay friendis yihiin ayaa waxaa u saaran calanka onelefta jaste aniga qofkan aan friendiskan ahay wuxuu doono caawa saaran karaa caawa sawirkiisa saaran habeen dambena calan buu saaran karaa aniga ilaa ima xukumi kara dee qofka friendiska aan nahay waxa uu kolba profile picturekiisa uu ka dhiganayo anigu la ima xukumi kara dee jaahilnimo nooca ay ka gaadheen wiilkii yaraa waxaa lagu soo xukumay amiin baa la yidhahdaa wiil yar oo timacas buu ahaayo oo aad eega meel u joogo gobolka wardheer buu kasoo jeeday laakiin dhalasho wuxuu ku dhashay dhagax buur amiin yare way wada xasuustaan halkan iyo maxaabiistii eega kolley magaciisa ma dhammaystiri kara amiin yare wuxuu ku xidhnaa qof ay friendis yihiin ayaa profilkiisa onelef usaarna markaa seel onelef uu ku xidhnaa jaahilnimo noocay ka gaadheen bay qeyb ka ahayd taa laftigeedu inuu wiil ilmo yar oo 12 jira oo facebook isticmaala oo maskaxdiisa in lasoo kobiyo ama moraal la siiyo ay tahay in qof ay friendis yihiin inuu u saaran yahay calanka onelef ayaa lagu soo xukumay inuu seel yahay wuxuu yidhi anigu ma garanayo qofkan dad badan oon friendis nahayna way jiraan qofku dee berina waxbuu kaluu saaran karaa caawana wax kaluu saaran karaa calanka onelef inuu saartayna anigu ma ogeyn idinkaaba arkay markaasee sababta la ii xukumaya ay tahay sidiibuu ku xukunaa kadib adigu waa lasoo daayay waxyaalaha jaahilnimada ahee aan xabsiga kusoo arkay ee aan la yaabka lahaabuu ahaa wiil shaarib la odhan jiray nin wuxuu ahaa reer
reer shinni la weeyaan wiilku shaaru baa la yidhaha waa la wada garanayaa wiilkaas meel xariirad la yidhaahda laga soo xidha wuxuu ku xidhnaa nabadiid inuu yahay seel obo baastoolad markaa isagu jabuuti buu ka yimiday xilligaa meel xuduud ah oo aan inagu inoo dhexaysa jabuuti iyo ayaa laga soo xidhay haba la soo xidho oo seel ah lagu soo xukumay wuxuu danayn jiray wiilkaas inuu kala barto dadkan deegaanka dega hebel aduu inuu wardheer ama qabridahar ama jigjiga ama faafan sida loo kala degdegay iyo justi maadaamuun aqoon fara badan unu lahayn inuu kala barbarto kadib wiilkii waxaa la yidhi ninkani wuxuu barbartaa qabiilada iyo maahetoy dadkan deegaanka degan buu kala barbartaa inuu qofku wax kala barto uu aqoon kororsado ama uu dadkiisan ehelkii ee soomaalida inuu kala barto wax dhiba kuma jiro komishinka markii loo sheegay maxaana laga kaa siiya buuri ood naga baadhaayo oo aad u kala barbaranaysa tolkaybaa tiin buuri inaad kala bartana waa waajib wax dhibana kuma jirto labada gacmoodba intuu yidhi saa u dhiga ayaa labada gacmoodba laga jabiyay isagoo rafaad adduun wiilka u dhammaaday baan guri ku wada jirjirnay oo labada gacmoodba ka jaban waxyaalaha la yaab kale gacanta markuu ka jabnaa wiilku injineer maxamed ibraahim iyo dad fara badan oo jaban komishinkaa soo galay ayaa xalay qayliyayay ama xanuunsanayaba la dhihi yaad xalay ka seexan weydeen oo meel xanuunaysay markaas la dhihi injineer maxamed ibraahim iyo shaarow iyo hebel iyo hebel iyo halgan iyo cabdixukun iyo way xanuunsanayeen oo gacantiiba barato jabniinkii lama kabin lama kabin ahaa soo saara baa la dhihi halkan banaanka usoo saara waa la soo jiidi meeshii oo bararsan oo xalay oo dee wii ka hor intay sii jabnayd gacantu gacantiina jabniin bay meeshiina way bararaysaa gacantiina way qalluucsamaysa lagaga celinayaa qofkii qayb ciqaabta ka mid aba ahaydoo la yaab laho qofkii oo gacanta ka jaban in haddana meeshii dib loo laba jabiyo layaab aba ahayd shaarb wuxuu sameeyey wuxuu arkay meeshan waxa ka jira gacantiisan la jabinayo haddana markasta la jabinayo xanuunka naftaba maad iska qaadid buu yidhi halkanoo kale meelba na lagu qiimeynayo agtaydu fadhiyey wuu yarka cun meel suuliya ma garanayo makiinad iyo meeluu ka helay wax adugu makiinad meel taallu soo qaatay halkaa intuu iskaga qabtay saa isugu saray saa isugu saray saa isugu saray luquntii dee eega shaarb youtubeyada iyo waad ku arki waan kasoo tusi doonaa shaarb baa la yidhah inaad la xidhiidhaan waa laga yaabaaye wuu qalan yahay nafta markaa inu iska qaado dhiiggii iyo xanuunkii qayladii markii waan lagu soo yaacay way toleen markaa waa la tolay ilaa dhowr makiinadood bay isku dhuftay waa la wada tolay ninkii commishinka xerada ka ahaa wuu yimiday wuxuu yidhi yaa qalay ninkan kaasaa la yidhi isagaa isqalo inuu nafta isdhaafiyuu rabay haa nafta isagoo isma dhaafinaya innagaa dhaafinayna buuli ee hadda nafta dhaafiya meeshiibaa ciqaab adduun lagu bilaabay wiilkii labaatan askari iyo intaas oo maxaabiisa baa la yidhi dila meeshiibuu ku dhiigbaxay meeshii oo nabaradii dhammaantood dib bay u furfurteen dhammaantood labadii gacmood meeshii gacantii tani way bogsatay ba tii kaluu ka jabnaana way sii laba jabta erayadii uu ku qayliyay habeenka tolo ayee soomaali maydaan ahayne tolkay maydaan ahayne buu ku dhawaaqayay waxyaalaha habeen kasta markaan xasuusto qalbigayga aanan iloobin bay qeyb ka tahay shaarub iyo sidii loo galay halgan habeen waxaa la yidhi waxaad iska qiimaysaan onalef ama ubo xilligaa ay u yaqaaneen ubo iska qiimeeya baa la yidhi ruux kasta markaa waa inuu isqiimeeyo uu yidhaahdo halkaasaan ku anigu waan isqiimeeyey oo cabsi dee aan qabay xilligaas oon islaha waa lagu dili eedaday oo hargeysa degan waa onalef aan ku yidhi walaalkayga oo kanada jooga walaalkayga kale norway jooga dhammaantood waa onalef ehelkii oo dhan waa onalef walaaladii kale south africa jooga waa onalef sirsir fara badan waa inaad saa u qortid si aad ugu badbaadid kadibna aad wax macquul adigana siday kuu soo gashay xilligan ardayga ahaa onalefan ahaa lacag baan bixin jiray sidaa waa inaad u dhigdhigtid halgan wuxuu yidhi waxaan anigu shaqo kuma lihi buuri ma garanayo meeshii hortayadiiba halgan lagu dilay waxaa yimiday commishinkii xerada haystay yaa dilay buri ninkan halgan oo nabarada wejiga kaga yaala iyo siduu yahay iyo xaaladda ku sugan yahay aad yaabaysid ayuu yidhi yaa dilay ninkan kaasaa la yidhi commishin corneil ku candhuuf ku tufa nin xilligaa isaguna xidhnaa oo deeqjiri layda oo xidhnaa oo dilay iyo cabdikariin allahu naxariista oo dhintay ayaa la yidhi corneiladu candhuuf ku tufa halgan annagu 100 iyo something qof oo la qiimeynayaan mid odhan karaa ma jirto
sida maayna hayn candhuuf uu halkan ku tufine qiimeyntii onlf tana laga qiimeeyay ayuu halkan yiri anigu waxba kama garanayo meel iska ma soo galo onlf marka sodoxdaaba onlf baa lagu dilay halkan sodoxdayna marka hal mar baan telefoon isku baranay gabadhana markii la xiriiray baa manu ismeersanay buuri habeen kaliyana telefoon la igu dhiibay buuri sodoxday aqoona uma lihi in onlf tahayna kama sheekeyn karo adigu sidii halkan lagu dilay waxaan marka qisada idinka wada boqolaalka ayaga qof ee halka fadhiya ee ninkan uu leeyahay halkan corneil ku candhuuf ku tufay annagu ma dhihi karno cabsi iyo bahdil iyo dhibaatana loo geystay darteed ma dhihi karno waa been waxaan halkan waxaa lagu dilayaa waa sida waxyaalihii la yaabka lahaa ee jeel ogaadeen aan kusoo arkay bay qeyb ka ahayd ee aadka u xunxumaaye jeel ogaadeen taariikhda galay alxamdulilah laakiin maanta waan ka fiicanahay waxyaala fara badan oo laga yaabo inaan gafay ama aan ilowsanahay oo aanan hadda halkan ku sheegin baa jira laga yaabaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.